gudoomiyaha degmada Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdi ayaa maanta booqasho ku tagay oo ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay dagaaladii u dhaxeeyay laba beelo oo walaalaha isla markaana ku dagaalamayay deegaanka koorey oo hoos yimaada dagmada Dolow Soomaaliya ee gobolka kadoo markaasi kasoo barakacay oo badnaa caruur haween waayeelo iyo sidoo kale dhalinyaro aad u fara badan waxaana ugu horeen muuqbaayaha TV-ga caalamiga ee SomNews la hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay dagaaladii u dhaxeeyay labada beelo oo walaalaha isla markaana ka dhex qarxay deegaanka koorey oo hoos yimaada dagmada Dolow Soomaaliya kaloo sheegay inay kasoo barakacayeen guryahoodii xoolahoodii beelahoodii iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen waxaa kaloo ay sheegeen goobta maanta ay ku sugan yihiin inay ku haysato dhibaato dhanka hoyga ay sidoo kale biyo la'aan laba mahad celiyeen gudoomiyaha degmada Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdi oo gargaar bini'aadnimo u fidiyay isla markaana ku soo dhaweeyey goob xeraha ugu talagalay inay halkaasi ku noolaadaan ayaa waxay u badan yihiin caruur iyo waayeelo aan u adkeysan karin qabowga faraha badan ee dabaysha xaga washantan adduunyi mid nolola aan baahin wal kasta aan baahin oo teen dhaba aan baahin hunguriga aan baahin wal ilaahay abuuray unu geed haysana mid in inanu noolayo oo geed oo garabna nasiyo oo meel dhaqna ninku do ya aan baahin hoob ilaahay nabad ninku naadi inana ninaga ogol hoob ilaahay nabad ka naadi guryaagan ogol guri maba jaroona noo helali dulku asko ilaahay nabad ninka inana kanagan ogol taada uno dhulkaan isku qododaan ninku koy habada hanoo buridi ha wal un hayso dhulkaan isku qodaa iska fadhiin yaan hanoo buri dhaxdan ishan sanan jira waligeey dhibaatada ugu qabsatay gobolka gedo waxaan aheen bay dhibaatada ugu qabsatay wax waligeey la arkay ma aha mahadsanid ninka la yiraaha Geedweyne ha Geedweyne asaga hadaan aheen nolol bimeeshan kuma soo gaari laheen waxaan ku codsanayaa oo gudoomiyaha ilaahay ba mahadle waxaan dawladda inana soo gaarto gobi baa waa lagu dhamaaday maati iyo maal eber weeye inana soo gaaro maanta subaxan wax la karsaday mar wax la karsan raashin ama jiraan in dawladdu soo gaarto hay'adaha ay samaysalkana soo gaaraan oo dhibka maanta meesha nagu haysto iyaan u baahnaa nag weeye awad hadda waxaad arkaysaa nin gaajo u dhimanaya iska seexnaay waa inana soo gaaro dawladdu inana soo gaarto dhibaatada nagu haysata meeshaan waa inaad na soo gaartaan raashin lacag dhar qaar habad ba haysanaa jira wax dhar ah haystan aan lahayn qaawan iyo teendho oo maanta wax ilaahay abuurtay gacan ku jira aan lahayn oo loo go'aya dhaxanta ilmaha haddana habeenkii saaxasha male waa baaba'ayaan waa inay dawladda madaxweynaha soo gaaro oo intaanina mari oo iyaal ma haysan oo hunguri ma haysan oo beed ma haysan iyaalka rafaad iyo dul iya meeshan tuulada islaanka oo Geedweyne iyana aawiya iyana tanto ka bari galn biyo aan haysan rafaad iyo dul maayo Geedweyne iyana yuusuf dil abdil iyana nafta maniya kasi meesha isku roon rafaad iyo dul iyo konnol oo dawla atan han geey hadana waay kortan han geey hortay daraadiye iyo hortumeelan Geedweyne la raw iyo xideen sababtii adeer madan way iska leey gudoomiyaha Geedweyne iyo maamulshe iyo iska leey hamin madow god ur iya in doon hirni maamulka geedin fuustooyin ninsheen iya marka iya hamin umuddan oo had meel fadhid ila umuda kala oo dhaygab degan iya marka iya hamin mudow iya gudbeen soon xeelad oo meesha oo isla wada deganeen iya macna ol macna dagaalka ka karahay dagaalkaas daraadeed iya macna dadkan umuddan iya aan kaani hoolo wala un haysin geel do eri dameer kulli lahayn ila beero wal un geek ilaa oomi ogaanta ninka jar mil agal aan ka walu gubi naftay laba koray iyo meel in ka dhimatay ko aan walaalkay dhali iyo ko anib dhali ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdi ayaa dhankiisa baaq u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha deeq bixiyasha caalamiga ah ee dadka la soo gaaraan gargaar bini'aadnimo ay walaalkaas ay ku haysato macluul aad u fara badan waxaa kaloo gudoomiyaha uu carabka ku dhuftay dadkii halkaas ka soo barakacay inay ku xanuunsadeen goobta ay ku sugan yihiin isla markaana xanuunkooda la soo gaarsiinayo isbitaalka guud ee degmada Geedweyne isla markaana lagu dabiibayo madan oo beelaha deganayd gudigaas shishaa ay wabiga soo martay ilaa 22 tuulo oo u dhacayso meesha la yiraahdo Cadalay Bay ee ilaa Saadhumay Bay inta u dhacayso 22 tuulo ku jirto 22 kaas tuulo dadkii ku noolaa way soo barakaceen qiyaasaan dadkaas haddii la isku celceliyo tiradooda waxay ku qiyaasan tahay ilaa 12 kun bay isku celcelis ku qiyaasan tahay runtii dadkii ayaga ahaa waxay inta badan miisaankooda aan baawadooda maanta u saaran yahay meesha la yiraahdo degmada Geedweyne aan annakana wixii tabartayada ahaa oo ka maamul ahaan nahayd amba ka mas'uuliyad ahaan nahayd oo ummadaas aan mas'uulka uga ahayn waa ku caawinay ummadii wali halkii bay degantahay
marka waxaan halkan baaq uga dilaynaa ugu horeyn dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed Cabdullaahi Farmaajo baaqaasna inuusan ugu baahayn baan filayaa maantayto baaqi koobaad iyo kii labaad midna uusan ahayn runtii waxaan leenahay dhaliil aan tirsanaynaa maxay yelee umada Soomaaliyeed oo maanta dibkaas uu ku dhacay haday dawo tahay iyo haday cunno tahay iyo haday biyo tahay iyo haday agab la xirto iyo wixii la xirinayay ayay intaba waxay haystaan maanta mare waana garanaysaan waqtiga lagu jiro xilli adag oo xagaayo maartaa lagu jiraa oo dabiila iyo ay dhacayaan maxaan ku leh xagaayooyin ay daayaan dadka marka maatada aha oo hooyooyinka iyo caruurta dhalanka oo noloshaas adag toonbari amba labaatan bari ku sugan waa dareemi kartaan dhibaatada ay ku sugan yihiin maantayto hadday cunno tahay hadday dawo tahay iyo hadday maxaan ku raadaa nolosha kale oo aasaasiga ahayd awalan marka dowladda Soomaaliya arrintaas inaan laga gaabsanin amba aan gabaabis aysan noqonin lagu soo dhiirada in dadkaas wax alla wixii la awoodo lala soo gaaro baaqa ugu horreeya u dirayna talabaad waxaan u dirayna hay'adaha samafalka ayaga laftirkooda waa lala xisaabtami doonaa ilaa hadda wax gurmad ah oo laga hayo ma jiraan amba dawo haato amba raashin haato amba agab kale hooy iyo wixii lagu seexanayaa noqoto wax laga hayo ma jiraan waa muddo 15 bilya waa garanaysaan xalqiga intaas leeg dhibaatada haysato waa la dareemi karaa ayagana waxa ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan wixii karaankooda inay la soo gaaraan waxa baaqa saddexaad u dirayna jaaliyada Soomaaliya meel kasto ay ku dhaqantahay dal iyo dibad iyo muxsiniinta wax jecelin ay la baxaan ma dareemi kartaan waxay ku sugan yihiin cidii arkayso oo ku dhex jirto oo subaxii u tagto oo galabkii u tagto oo maalintii u tagto ayaa dareemi karta oo waxay ku jirto marka waxaan codsanaynaa sida islaanimada oo Soomaalinimada in ummadaas loogu soo gargaaro runtii waxa maaragtay qiiradeeda la weeyo kulli aniga ummadaas aan ku dhex jiraa habeen iyo maalin aan dhex taaganahay marka waxaan ku hadlahay waa dareenka rasmiga oo ka jira meesha Abdul Yusuf Abi TV ga Caalamiga SomNews Dolow Soomaaliya.